نمبرك ابروتش كل جوية هاي وانا هيا توسك استو بدلي كرتا sometimes نا وحدو بانت هاي نا فاكشن كي قاب كلا وقرتو هذا وان كم بدلي كرنا هاسي هذا كم بدلنا x تو وان minus x وان زيرو نقول إسا كرنا زيرو في زيرو إن دي تامد فون باكوسو بحية هذه نمبر كو أقبل أيو direct substitution لب ما لتوس أقول بدلنا إسا مركز سيدي باكر كوات لغو استعمال أيا كان أوكالي مركز لغو كوات كلير غلي مركز صدا كو حسابنا إسا shift 9 3 equal een waxaad qortaa function kan marka hore waa rational function fraction ka qor x square wa alpha close bracket square gray minus 1 and come down alpha close bracket x square minus 1 halka marka maraydo hadii number ka approach ka lagu yahay tusaale 1 ko kale aan toos lagu bedeli karin function ka waxaad qaadaysaa number ka 1 ka ah mid wax yar ka sareeya ama mid wax yar ka hooseeya tusaale ahaan 1.0001 oo kale ama mid wax ka hooseeya sida 0.999999 oo kale and call waxaad u qaadataa marka number ka x ta waxaad u qaadataa 1 ka ma qaadan kartid sababtoo ah 1 ka ku bedelto sama aqbalayo haddii waqbal laha waan qaadan lahaa laakiin hadda ma aqbalayo waxaan qaadanayaa mid 1 ka wax yar ka sareeya ama wax yar ka hooseeya 1.60001 oo kale marka waxaa ii soo baxaya fraction kan hadaan u bedelo decimalna waa 2 wax yar ka sareeya waa number 2 wax yar ka sareeya 2 daan ayuu wax yar ka sareeya waaya mid wax yar ka hooseeya hadaan qaato xataa maxaa soo baxaya dabcan hadda 2 daa saxa sababtoo ah as x approach 1 function ka will approach 2 buu kusoo dhawaan doonaa marka 2 daa saxa waxaan qaatay 1 ka number wax ka sareeya hadaan mid wax ka hooseeya qaatana waxa ay soo baxay number 2 wax dhiman tusaale sidaan oo kale function ka soo qor x square minus 1 very good la hoos dhigaa ma loo qaybshay x minus 1 very good call waxaan qaadanayaa iminka mid 1 ka wax ka hooseeya sida 0.9999949 wax ka hooseeya waxa ay soo baxaya number 2 aad ugu dhow 1.9999 waa number 2 aad ugu dhow hadii aan number kan 1 wax ka sareeyo qaato number 2 wax ka sareeyo soo baxaya mid 1 wax ka hooseeya hadaan qaatana waxay soo baxay number 2 wax ka hooseeya almost imika waa 2 da meesha function ku socdo 2 da ayaa saxa waan salaamaya saaxiibyaan nasiib u aan barashada calculator waxay wax badan ka caawineysaa imtixaanaadka xisaabta aad galeyso ku dadaal.